degmada Daynila ee gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn iyo marti soor heerkoodu sareeyo waxa lagu sameeyay boqorka beelaha gobolada Waqooyi boqor Cusmaan Buurmadow oo socdaal ku jooga koonfurta Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka beelweynta Murusade ayaa waxa ka soo qayb galay waxgaradka aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta beesha. Ugaas Abdullahi Ugaas Haashi Farcad Ugaaska beesha Murusade ayaa ugu horeen furay madasha soo dhaweynta. Gogosha waa gobol dhaqan, gobol siyaasadeed ma aha. Laakiin raggeenu ixtiraamay naga mudan yahay. Boqor markaa cid walba halkaan timaadadku ugu horeeyaan oo kaaga mid dhigay, adigii waa hadda maanta Ilaahay ku keenay martiqaadkan iyo qadadan ku soo dhawaaw. Boqor markaa soo dhawaaw. Halkaan waa degmadii Daynila magaalada Muqdisho qayb ka tahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxa laal wixii aan ka galnaa diyaar aan ku nahay. Ilaahay ka soo koobna. Magaalada annaga hadda noos timaada. Ka deegaanka dadka meesha fadhiya. Annaga waxa ku dhihi meel dhul waa dhul Ilaahay. Laakiin maanta kaamalihin. Meesha doontaad ka digi kartaa. Fardihiina bannaanka hore kugu sugaya midda doonta ama laba doontaad ka qabsan doontaa insha Allah. Waan ku soo dhaweynaynaa. Aad baan kaga mahadcelinayaa sida habsamadeeda oo aan maartay u soo degdegteen annaguna aan maartay muxuu ahaay aan idiin soo dhaweynay sharaftiina iyo sharafteennana waa isku mid waxbaan wada leenahay waxaanu wada leenahay aan dowranno wixii hadda yaallana wayna deeqan tan dambena wayna deeqdaa. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka soo dhaweynta ayaa dhankooda soo dhaweyn diiran u muujiyey boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorow, halkaani waxa weeye waad aragteen laysa alqabaru kal mucaayin, dhulku waa aragteen uu bannaan yahay. Dhulkan waxaan la sugaynaa dowladnimo wadaag Soomaaliyeed, inaad hormuud ka naqatana waa lagaa rabaa adiga iyo ragga kula socdaaba. Marka waxaan leenahay soo dhaweyntaasi wixii ka dhamana waa cudur daaranaynaa. Mar koowaad iyo mar labaadna waad mahadsantihiin soo dhawow boqorow, soo dhawow ku soo dhawow qalbi wanaag iyo waxa laala wixii wanaag oo dhan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan soo dhaweyno walaalkeenna boqorka geeska Afrika, boqorka macrifo dheeraan u leeyahay aniga. Boqorku waa boqorka boqorada, waa boqor qaaliya, waa boqor ganacsiga aad ugu dheereeya, waa boqor carabta iyo Soomaalida ganacsiga ka dhexeeya wax badan ka qabtay, waa boqor nabadoonnimada Soomaali dhexdeeda ku dhiiran oo ku adadag oo wax ka qabtay, waa boqorka boqorada. Waa soo dhaweynaa, waa maarake boqor noo soo dhawaan ku leenahay aniga hadda waa iyo horan inta odaan shariina noogula tahay waana maasitiin boqorka boqorada waa soo dhaweynaa haddii aad lahay gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Daynila. Waxaan rabaa un mahad celin inaan ka mahad celinno maanta munaasabada weyn ee lagu soo dhaweeyey degmada Daynila boqorkii geeska Afrika, boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ay ku soo dhaweeyeen beesha ballaaran ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdillaahi, Ugaas Haashi, Ugaas Farcade iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta Galmudug gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay boqorka soo dhaweeyeen. Beesha maanta halkan sida maamuuska iyo milgaha leh xarima sharafeedka ugu samaysay boqor Cusmaan Buurmadow. Waa kulan dhaqan weeye, hadal badan iyo odhaah badanna way iga horreysay. Markaa sida boqorkaba uu sheegay warka waan soo koobayaa. Boqorku inta aanu ahayn boqorka Afrika,
waa boqorka sanaaga horta degan baan ka soo wada jeednaa maanta marka sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo soo dhaweynta ballaarana boqorka loo sameynayo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo siyaasiyiinta waxgaradka bahda dhaqanka beesha halkan maanta casuumaadan inoogu samaysay si run ahaantii aada u sarraysa boqor cusmaan buur madow oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa uga mahadceliyey beesha murusade soo dhaweynta ay u sameeyeen marka hore belweynta karinle ee uu hoggaaminayo gogashan iyo casumaadan iyo qaabilaadan iyo milgahan iyo maamuuskan aadka iyo aadka u ballaaran oo inoo furay ugaas cabdullaahi faracadde iyo garbihiisa marka hore aad iyo aad baad noogu soo dhaweyseen annaguna waanu ku soo dhowaanay waan ka mahad celinaynaa waan ka abaalgudi doonaa maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa beesha tan waxaan u malaynayaa inaan dadka aad wax badan iskaga dhownahay wax badan baanuna iskaga midnahay xagga dhaqanka waxbaan iska matalaayo naanaysahaan iska midalaayo caddaanka iyo madooga beeshanna waa ugaas far cadde aniguna de waa boqor buur madow waa caddaanka iyo madooga xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay beeshan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan madaxda naga soo doonta tijaartaa naga soo doonta saraakiishaa naga soo doonta de waa arkayseen jananadii baa fadhiyo waxaa arkayseen gaafow general gaafow haddii allaba leeyahay waxaad la socotaan oo ogtihiin dee ra-iisul wasaarihii hore haddeerna madaxweynaha u taagan xasan cali khayre tijaartii baad arkaysaan oo ismaaciil gooni iyo haddii allabale waa tijaartii beesha rag badan oo fara badan oo haddii allaba leeyahay ay uga beesha beesha barhkeeda oo haddii allaba leeyahay jalwo iyo rag la mid ah markii uu soo dhammaaday kulanka soo dhaweynta iyo martisoorka ayaa boqor cismaan buur madow iyo wafdigii la socday iyo sidoo kale waxgaradkii iyo siyaasiyiintii soo dhaweysay waxa ay gaareen baadiyaha degmada dayniile halkaasi oo boqor cismaan lagu guddoonsiiyey ilaa laba fardood. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho.